waxa taagan ee gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqad degmada taariikhiga ah ee talaaxay gobolka Haysimo oo maalmihii u dambeeyay hawlo shaqo u joogay magaalada Tani Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee soo dhow Maayir ugu horeyn ee golaha deegaanka ee degmada Talaax 7 bilood baa laga joogaa tan iyo markii la dhaariyay bal 7 bilood waxyaabaha uu waaweyn idii qabsomay 12 bismillaahir rahmaan rahiim wa mahadsantahay walaal horta adduunyadu waa qabiyo oo alkamaalu lillaahi ilaahum ba dhameystiran ani iyo tiimkayga golaha deegaanka dadaal badan baan sameynay waxyaabaha ugu horeeya aan sameynay waxa kamid ah ilaa afar guri oo kamid ah gurihii dowladdu ay dhistay oo gacanta ganacsatada dhistay ee ku jirtay qaarkoodna lacag loo haystay ayaan furdaaminay lacagta lagu lahaan aan bixinay waxaan sameynay ololayaal nadaafadeed waxaan soo iibinay ilaa 3 gaadiid oo degmadu ay leedahay waxaan nina kor u qaadnay bilicda magaalada anagoo ilaa 1200 geed keenay cusubna waxaan rajaynayaa inaan waxqabadkii iyo adeegan bulshada u haynay aan muxuu hayto si dardargelinno si 2 jibaaro ama si 3 jibaaro waxaan golaha deegaanka ee degmada Talaax waa golihii ugu horeeyay ee deegaan ee degmada taariikhiga ah ee Talaax ay yeelato Soomaaliland marka bal sideebay isula jaan qaadeen wada shaqeyn ka dhaxaysa shacabkii iyo arrimihii dhulka iyo dowladdii hoose shaqadeedii iyo ma isla jaan qaadeen shacabkii Talaax mise wali waxba qabiya walaal waa isla jaan qaadnay taana sababta koowaad waxaa mahad ilaahay baa leh talabaad waxaa inaan isla jaan qaadno leh golahayga deegaanka oo u badan dad waayo arag oo in badan soo shaqeynayay ay ku jiraan dad ganacsata ay ku jiraan dad aqoonyahana oo ah eliitkii ama nukhbadii waxa afka carabiga lagu dhaho indheergaradkii bulshada taasaa keentay runtiina culays badan oo muxuu ahaa degmooyinka kale marka loo eego fuuli lahaa golaha deegaanka ayaga furtay iyaga odayay iyada iyaga nabadi ka shaqeeya iyaga horumarka dhinacooda ka shaqeeya iyo bal dowladda hoose ay u diwaan gelin lahayd iyo toonbaleenadii iyo hawlihii dowladda hoose lagu ogaanay qabato ma qabata dowladda hoose Talaax mise waa iska waxa dhigi kara waraabitaag walaal dowladda hoose waxay wakiil u tahay dowladda dhexe shaqooyin badan dowladda hoose kaliya si Soomaad u taqaano maaha nadaafadda iyo dhiraynta waxa kamid ah waxbarashada ay ka shaqeysaa caafimaadkii bay ka shaqeysaa biyihii bay ka shaqeysaa ammaankii bay ka shaqeysaa shaqo walba oo dowladda dhexe ay qaban lahayd baal rabaa qayb ka mid ah inay qabato alxamdulillaah wax badanna waa qabanaa sida hore aan kuugu sheegay alkamaalu lillaahi ilaahum ba dhameystiran waxna waa naga qabiyay waxna waa qabanay waxaana rajaynaynaa inaan noqono golihii deegaanka ugu horeeyay ee la mahadiyo fog bay ku taalaa oo bari kaabigan waxa uu saaran tahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland dabcan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo dowladda hoose iyo gudoomiyihii Puntland ay u soo magacowday Talaax way yimaadaan Talaax oo mashaariic ay ka horumariyaan ama ka dhagax dhigaan ama qaarkood ka dhagax dhigaan oo u dambeeyay laami inay ka dhagax dhigeen bal arrinka iyo sidebaad dadkii deegaanka iyo idinka laftigiinayda inay aaminsan yihiin iyo siyaasadda waxa ay ka qorsheysan walaal reer Soomaaliyana Puntland waa maxaa tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inuu darsinahay walaaltina way darsinayna ka dhaxaysa maxuu ahaato Talaaxna de waxaan u malaynayaa sin isbelief in bigaalada Raisha macallina waxa ka dhacday doorashada madaxtooyada waxa ka dhacday tii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada muxuu hayto defer gelin way iska jiri kartaa laakiin boqolkiiba boqol ama boqolkiiba laba boqol dadka reer Talaax waa dad reer Soomaaliyeena oo waliba gaar ahaan reer Kulmiya kordhiyay ee loo kordhiyay Talaax wax ma kordheen xagee noqotay xagga miisaaniyadda xagga kabka xagga horumarinta mashaariicda mise waa qowda maqashii waxna u qaban wallaahi dowlad markuu neefka geela ay dhasho isla markaba lagama doono dambar neefka idaha ayna markuu dhasho lagama doono markiiba wankii inuu soo gamadooba noqdo taa waxaan uga golleeyahay muddo yar oo hadda aan laba bilood ka badnayn bayhad markii golaha wakiilada uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay baas gareeyeen welina xaggii madaxweynaha ay jirtaa waxaan rajaynayaa dhinac walba inuu u kordho shacabkii reer Talaax maxaad ka codsanaysaa si halka maxaad fariin u marinaysaa shacabka reer Talaax waxaan ka codsanayaa midnimo iyo wadajir iyo inay meesha dantooda ku jirto ay gartaan iyo inay horumarkooda ka shaqeeyaan.